halkan waa tilmaantii ma usgoonayna wararkii ugu dambeeyay. Caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida magaalada Jigjiga ayaa waxaa lagu arkayay saaka baabuur badan oo gaashaaman oo ah baabuurta dagaalka oo dhex marayay magaalada. Baabuurtaas ayaa waxaa ku qornaa African Union, laakiin taarikada baabuurta ku qorneyd waxay ahayd midda Ethiopia. Baabuurtan ayaa waxay ku wajahnayeen dalka Soomaaliya ilaa ayaa hadda ma cadda gobolka ay ku socdaan, inay ku socdaan Galgaduud iyo inay ku socdaan gobolka Gedo ilaa ayaa hadda ma caddo. Laakiin dadka waxay badi sheegayaan inay baabuurtaasi ay ku wajahan yihiin dhinaca iyo Gedo, oo halkaasi oo ciidamo badan ay isku aruursanayaan oo ay dowladda Soomaaliya ay ku aruurinaysay ilaa mudaa ciidan Soomaaliyeed oo lagu soo daabulaya diyaarado. Ciidanka Jubbaland oo iyaguna isu diyaarinayay weerar kasta oo ku yimaada inay iska difaacaan. Baabuurtan gaashaaman ee dagaalka ayaa lagu arkay magaalada Jigjiga maalin kadib markii uu ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Khayre uu booqday dalka Ethiopia, halkaas oo kula kulmay ra-iisul wasaaraha dalka Ethiopia Abiy Ahmed. Golaha wasiirada Puntland ayaa beeniyey in safarka madaxweyne Bidani uu ku tagaya magaalada Muqdisho uu yahay mid uu wadahadal kula soo gelayo dowladda federaalka Soomaaliya. Wasiirka arrimaha gudaha Puntland Maxamed Cabdiraxmaan oo ka hadlay shir jaraa'id oo ay golaha wasiiradu kula hadlayeen saxaafadda ayaa sheegay in madaxweyne Dani uu Muqdisho ku tagay safar oo ugu gogol xaadayo dib u heshiisiineed oo ay dhigtay Puntland oo lagu dhammaynayo khilaaf guud ee Soomaaliya. Wasiirka wuxuu sidoo kale iska fogeeyey eedeymo oo uu soo jeediyey mas-uuliyiinta dowladda federaalka oo ka qayb galay shirka wadatashiga, kuwaasi oo ku tilmaamay in warmurtiyeedka ka soo baxay shirka Garowe loogu gafay dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada qaybtood. Wuxuuna sheegay war murtiyeedka ka soo baxay shirkii wadatashiga inuu ahaa war murtiyeed ay ku dhammaystanaayeen 1800 ergo oo ka kooban qaybaha kala duwan ee Puntland. Wasiirro ka tirsan Puntland oo maanta warbaahinta la hadlay ayaa sheegay shirkii wadatashiga qodobadii ka soo baxay inaysan wax raada ama saameyn ku lahayn xukuumadda federaalka Soomaaliya. Wasiirada Puntland ee u jawaabay dowladda federaalka ayaa waxaa ka mid ahaa wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka cadaaladda iyo wasiirka duulista hawada. Wasiirka arrimaha gudaha dowladda Puntland Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad ayaa sheegay in ujeedka shirkaas aysan ahayn shir ay ku wada hadlayeen dowladda federaalka wafdi ka socda iyo dowladda Puntland. Waxaan kaloo rabaa inaan dul istaago, ujeeddadii shirkaasi ma ahayn shir ay ku wada hadlayeen dowladda federaalka wafdi ka socda iyo dowladda Puntland, laakiin wuxuu ahaa shir weyne wadatashi oo dadka reer Puntland ay lahaayeen. Dadkii ka soo qayb galayna ma jirin cid si gaar ah loogu casumay inay iyadu qorshayaal iyo ajendayaal ay leedahay ay keento, laakiin waxay ahaayeen hadday tahay golayaasha Puntland, hadday tahay siyaasiyiinta Puntland, hadday tahay waxgaradka, hadday tahay simada, hadday tahay mudanayaasheena ku matala golayaasha dowladda dhexe, in dad u yimid reer Puntland ah oo u yimid inay danahooda iyo danaha Soomaaliya kala dhexeeya ay ka arrimiyaan si midaysan, ayayna waxay uga soo saareen war murtiyeed ay isku raacsan yihiin oo aad la socotaan sida loo soo dhaweeyey sidaan markiiba horeba xusay. Sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha ee Puntland Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad ayaa xusay in madaxweyne Dani marka uu tago xamar in uusan la kulmayn madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Khayre, balse safarkaasi uu yahay mid uu ugu gogol xaarayo shirka Puntland ay ku baaqday ee dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. arrinta kaloo aan rabno inaan warmurtiyeedkan aanu ku war saxaafadeedkan aanu ku xusno waxa weeye safarka madaxweynaha, oo runtii aan aada uga mahadcelinayno dadka reer Puntland meelay joogaanba inay aada u ayideen in shir weyne, shir Soomaaliyeed ama gogol Soomaaliyeed ay Puntland dhigto, sida ku xusnaa warmurtiyeed ka soo baxay shirka caasimadda Garowe ee Puntland. arrintaas aad baa loo bogaadiyey loona soo dhaweeyey. waxaa jiday in madaxweynuhu ku dhawaaqay ayna ka soo baxday golaha wasiirada, golaha xukuumadda, in madaxweynuhu uu safar ku mari doono caasimadaha dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka iyo caasimadda Soomaaliya ee dowladda federaalka saldhigga u ah, si loogu sameeyo gogol xaar shirka shirweynuhu ku baaqay inuu ka dhaco, dowladduna aqbashay halkan gogosha halkan la dhigay ee Puntland ay dhigtay, ee Garowe ay dhigtay. ma aha safarka madaxweynuhu, waxaan rabnaa inaan caddayno safarka madaxweynuhu inuusan ahayn safar shaqo iyo wadahadal lala gelayo dowladda federaalka, laakiin safarka madaxweynuhu waxa weeye inuu u gogol xaaro gogosha fidsan ee ummadda reer Puntland ay fidisay, ee dowladduna ay fulinteeda leedahay ay ka ballanqaaday
ee halkan la dhigi doono inuu u gogol xaaro oo uu ku soo dhaweeyo madaxda dawladda federaalka iyo madaxda dawladaha xubnaha ka ah inay yimaadaan gogoshaas oo ay soo ajiibaan laakiin ma ahan in Puntland ay wada hadal kula soo galayso dawladda federaalka xamar sida meelaha qaar kale loo dhigay wasiirka ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa ka qayb galay shirkii wada tashiga Puntland oo shalay hadlay ayaa sheegay inay diidan yihiin qodobo ka mid ah warmurtiyeedkii shirkaasi oo eedeymo culus loogu soo jeediyay madaxda dawladda federaalka Soomaaliya isla markaana ay ka xun yihiin erayo xanaf ku ahaa dawlad goboleedyada kale ee ku qornaa warmurtiyeedkaasi sidoo kale waxay sheegeen mas'uuliyiinta federaalka inay soo dhaweynayaan booqashada madaxweyne Dani uu ku tigi doono magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka cudurka coronavirus oo saameeyay dunida ayaa dalka Itoobiya waxaa laga helay ruuxi sagaalaad ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya oo sheegay in la xiri doono baararka meelaha khamrada lagu cabo iyo iskuulada sports centerka iyo meelaha la isugu yimaado dhammaanba laga bilaabo berito ra'iisul wasaaraha ayaa sheegay in loo baahan yahay in si wadajir looga hortago cudurkan ku faafaya adduunaha diyaaradda Itoobiyaan airline ayaa sheegtay inay khasaartay $190 milyan kadib markay hoos u dhaceen dadkii raacaya diyaaradda iyo lacagtii soo gelisay waxaa kale oo ay diyaaraddu sheegtay inay joojisay 20 waddan oo ay tegi doonto dowladaha ku tegi doonto maadaama ay rakaabkii aadayay ay aad u yaraadeen waddanka Iiraan oo aada u saameeyey ayaa waxay dhimashadu gaadhaysaa 1,433 waddanka Germany dadka cudurka qaaday waa 13,907 Belgian 2,000 oo case South Africa 202 Cape Verde first case Malaysia 130 Somalia 2 ruux Kenya 9 cudurkan coronavirus oo ka bilowday dalka China ayaa warar ku sheegay in China ay xakamaysay oo ilaa iyo hadda ayna jirin dad kiisas cusub oo hadda la helay laakiin adduunaha kale uu ku sii faafayo bangiga dhexe ee dalka Ethiopia ayaa ugu daaqay 10 milyan oo bir wasaaradda caafimaadka si loola dagaalamo cudurka coronavirus ama COVID-19 USAID ayaa ugu daaqay dalka Ethiopia $1.85 milyan oo dollar oo lagula dagaalamayo cudurka coronavirus wadamada